madaxweyne waa mahadsan tahay magacaygu waa cabdi ismaaciil mursal waxaan ka socdaa badda cas 24 tv waad sheegtay in xad dheer aynu la leenahay etoobiya oo ka mid a dalalka lagu arkay kiisaska coronaviruska habeenii maalin badan waa laga soo galaa qaadka iyo qudaartuna iyaday ka yimaadaan maxaa tallaabo ah ee lagu xalinaya arrintaas ama qaad joojin ha noqoto ama qudaarta ha noqoto ee u qorshaysan dowladda iyo guddidan garbahaaga taagan tallaabaad waxa weeye wax kastaa way qaaliyoobeen iminka magaalada hargeysa maanta haddaad gasho saabuntii lagu farxalinayay waxyaabihii faraha lagu nadiifinayay sooftiyadi wax kastaa kor bay u kaceen arrintaasna maxaa dowladda uga meelyaal ilaa miceeshadiya ta hore waxay nooga meel yaalla meelaha ay ka soo galaan baacbishirku etoobiya ee wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wadad intaaso dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaanu ku xidhino soomaaliya xadka uu ka galaayo magaalo walba magaalaha ku beganay waddooyin waa lasoo wada galaa kuwa ugu saxmada badan waxaan dhegnay qolo caafimaadka oo kantaroosha kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmo badan aynu dhaqaale ahaan fulin karo waanu dhegaynaa haddii anaga guddida qorsheynayso waa la dhigaya labadaasa imika la samaynaya waxaa kaloo ka xoog weynaanu samaynaynaa inaynu dowladaha jaarka inu xadka wadaleo dhanna ka midowno wasaaradaheena caafimaadku inay arrintaa meel ka waqabtaan xadka tallaabadiis halkaa waa la dhaafin lahay waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xiri karayaa maaha waa dad isu furan isku mid ah isku xidhan wadooyin bad male buura male gidaarina makala xidhna waa dhulkaa ilaahay furan oo waana iyo saynu isu dhow raaban baanu ku deynaynaa iyo meelaha ugu badan inaynu geenno caafimaadka ta kale wax waliba way qaaliyoobeen waa run waa waxyaalaha inaan ku talagelin dee inagu soo baxsaday waxaan ahay ummadda waxale waxay cuntay iyo waxay watay iyo waxay isticmaasho dhan dibadda ka keenta adduunku wuu kala xidhbeeya adduunka o dhan baasii kala yareeray hadduu cudurkan sii socda marka waa dhibaato caalam oo dhanna ka qabta waxaynu u baahan nahay hadday wixii dibadda la keenaya yaraarayaan waxaynu gudaha kaga maarmayno sidaynu abuuri lahay oonu dib isugu noqonay aqoonteenni horeynuu jiri jiray cudurraay ma jiray waxyaalageedu barwaa jiray waxbaynu haysanaa waxa weeye waxa qaaliyoobaya ka maarankeedii sidaynu u yarayn lahayn tani ma aha wax laga lunaya hebelo tallaabo ka qaado waa realityna hor timid waa caalamka hor timid runbaayna hor timid adduunka kala xidhmaaya nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu tabcaday iyo wuxuu maskaxlahay isu dhaqmaayey intaasaa la tusaya tusaalan ku tusaya imika labada dal adduunka ugu xoog weyn maraykanka iyo china china kusoo horreeyey china si qaylo la-aana oo dhib yarba u maamushay sidii qof qura wax u maamulay waa dictator waa meelaha ismaqal baa la yidhi dadki waa qof qura tallaabadooda waxay noqotay mid ay noloshooda ku badbaadiyeen yurub iyo maraykan oo ugu lacag iyo aqoon iyo saasdan jeclay lahaa dhibaata haysata waxay ku xidhan tahay culturka siay dadku isu maqlaan dhaqanka iminka dadka qaarkii etoobiyada nala jaarkaa hadday dowladu montreasaha la yeero boqolkiiba sagaashan wuu istaagan uu fulinaya waa siay dadku u kala dhaqan wanaagsanyihin laakiin dadka egalitaarianka dadka iska furfurane siman ee ku adagtayba xaggaa u baynu aynu ka mid nahay waxaa loo baahanya maanta inay wax iska bedelaan waa tii aan kulahaa waxaynu u baahannahay faqiirkii iyo qanigii yaanay kala go-in hala iscaawiyo waxaynu haysan inu tashiilan amarka yaala inagu qasbina aan waa caafimaadka ina wasaaradda caafimaad ka qaadan say kulba halkeeda ha yeela waxayna tahay taasi waa maanta waxaan tahayna laga bixi karaya oo laysodhay maxaa la qaban karaa maa waa xani walo ka xoog weynaad marka runtii baynu hor timid sidaynu inagu isu badbaadinaa waa taalla waxaynu u tashiilanaa wixii aynu weynana wax laga maarmo u samaysana caqligna ragga laga doonin baad ka mid tahay igu jooga inantaan siinaya magacaygu waa naciimo cabdi axmed waxaan ka socdaa horyaal t v madaxweyne waxaan ku weydiinaya su-aal ah waxaa la sheegay maadaama uu soo socdo xanuunka laga sii feejigan yahay ay inagu soo fool leedahay kala xidhan ganacsatada somaalilandna ay tahay kuwa ugu daran maanta dee ka faa'iidaya jaaniskaas hadduu dhaco maxaa idinka meel yaalla sidoo kale guddida aada magacowdayna ma ku jiraan ganacsatadu ama ma la shirteen waxay la tahay waxaa leedahaa ninkaa dheer wax looguma timaamo ninkaa weyn ama ka aqoon badan wax looga sheego ganacsatadu odayaasha dalka hantidiina iyaga ahaya dadkana iyagaa u lex jecel badan maadaama ilaahay wax ka siiyey dadka madaxda iyo dhaqaaleba u yihiin waxay la tahay maanta inay nagu lex jecel badiyin inaga wada hadlayna iyo anigaba si ay dalka waxaan ugu kaydin lahay waxay hayaana dadka waxba siin lahaaya marka dhimana wax fari karaayo uma filaayo ganacsatayna maanta waa rag waaya raga waa wadada waan wada aqaanaa xataa mid yar mid weyn kalsooni baan ku qabaa inaanay fariin u baahnayn ay dalkooda maanta u gurmanayaan
magacaygu waa maxamed faarax oomaade waxaan ka socdaa s b c t v kolaaba arrinka ugu muhiimsan waxa weeye waa noloshiiyo maadaama aynu nahay dad inta badan noloshooda ay ku xiran tahay inay wax la soo degaan oo wax ay dhoofiyaan ay ya tahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye su-aashaasi way soo noqnoqotay waa daruuriyaadkii iyo noloshii gaar ahaana wixii qawtal daruuriga ahaa ee dadku ay cunayeen haddii ay noqoto raashinkii iyo wixii la halmaala waxyaabaha kale waa laga tegi karaa laakiin noloshu dee waa daruuriyaadkii waa raashinkii xukuumad ahaan wasaaraddii beeraha iyo hay-addii kaydka raashinka qaranka iyo waxyaabahaas hay-adahaasoo kale marka dib loogu noqdo haddii ilaahay naguma keena xaaladdu ay ka sii yar darto oo madxidhankan iyo waxaan adduunka dee socodku sii xadidmo maxaa idii ka meel yaalla daruuriyaadkii ay dadku cuni lahaayeen horta midaan ku saxo oomaadow maxaa idinka meel yaalla maanta maxaa inooga meel yaalla weeye maanta nin waa rooda inay jirto horta maanta waxaan taaganahay maxaanu sabana maxaanu qabanaa taladana dee intii nalka fadhida iyo waxaa la yaaba inay qaalkii ka soo baxdo tani ku nabadgeli lahay ilaahay mahadiye waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dhulkiina ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay labada sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog a maanta laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago waxaas dee muddo yar bay ku dhammaanayaan kaydka aynu haynaa marka loo ego saynu kaydka u han jirnay hay-adaheennu labada hay-adu maanta kayd badan bay haya laakiin waxay ku badan tahay markaynu nabad qabnay ee aan iyaga cid ku soo jeedin ayuu wax badan noqonaya dee oo waynu ismahadinayna maaidaacaddan ku sii dirina intaasoo tan baa gooday intaasoo hektar baa soo go-ay qoladan maxaa yeeledaa kaydintu intaasoo tan baanu hayna hadda adminka tagataan afartii meelood haysteen bay buuxaan afartii abahala dhisteen hangarbaa cirkay marayaan mid wasiirku wuxuu ku xidhan yahay saqafka waxaana wa u soo socdaa laakiin waxaas marka loo eego dee waxaanmarka inagu soo baxay dee waxay noqonayaan waxya laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka hore tanoo kale usoo martay dagaalada labaad adduunkaa dhacay badxidhan baa dhacday waad ogeen siyaad barre dowladdiisi diyaaradii halkan la dhacday dhammaan waa la qaxay xitaa guri lama joogin bannaanka la fadhiistay weli lama maqal wax rees waa loo gaajay macluu dhintay waay waa la gaajooday waa run labalaba la qaday caruur dhalinya aba qofi lama dhintay inagu hantideenu haysana iyo tiradeena hantideena badan waxaanu haysanaa xoolo nool dadkuna borotiin baa ugu weyn wax u baxsado meel buu ka helayaa maanta si kastaba adu xunanta qofna hilbi waay maayo lacagaynu dadkeena faqariintaa ku gaarsiino waxaan isku siilsino waan adinu tala keenno kalluunkuna waa naga badan yahi biyo iyo dhulaynu kala digna waanu haysanaa waanu waayaynaa raaxadii iyo hudheerkii la galaya laga yaaba haddii ba ay adkaato ilaahay ma keene orkaa iyo kaa dalabtay waa laga yaaba wixii dibida la keenayay laakiin haddaynu istashilo anugu cabsaa ma qabo badxino horaa dhacay dagaalo horaa dhacay masiib horaa laga soo gudbay haddii baad u xidhmaan warwar ma qabo raaxo la waaya maayo inaan waayan waxaynu ku noolaano horar waynu jaabin laakiin waxay ku xidhan tahay fikraddeena si aan isu maqalo dad markay tashadaan midaysay wax walba qaban karaa marka maanta ma garin maxaa dowladda uga meel yaalla waxa dowladda waxa meel waxa ku meel yaalla war seenu badbaadna baanu meel taalade magacaygu waa cabdirashiid cabdiwahaab xuseen waxaan ka socdaa universal tv su-aashaan kuweydiinaya madaxweyne waxay tahay haddii xanuunkaasi imaado ilaahay bay nooma keene waxaa ugu horeeya ee ugu yar ee dadku u baahan yihi waa safe maska amaba waxa afka dahaadhka markii xanuunkaasi soo baxay si weyn baa looga daadgureeyey deegaanada soomaalida gaar ahaana somalilan inta ogaalkaygaana magaalada hargeysa aad buu ugu yiri dhinacii qiimaha shan jeer ayuu libilaam maalkaa safe maskaasi wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba arrintaasi maxaa uga qorshaysan oo ah arrinta ugu horeysa hadduu yimaado allama keene dhibaatada ugu horeysa timaado ay ama ugu horeysa tallaabada la qaaday ay tahay waxaa ka meel yaalla su-aasha ninkii hore ma weydiinaysa war maxaan meel ganaa inoo yaalla baa taala mogta wax raggala gacanta ku jiraa adilaed maxaa ka meel yaalla markii u horreysay ee waxaan dhacay wasiirka caafimaadku waa kan maalintii aan helbar ka furaayay ayaan isweydiinay maxaanu haynaa wax yar bay noqotay haddii ba waxaan uga yimaadaa maalintaasaanu yihi war maxaanu iibsan karaa bal maaskii hala doon in baarkiiba maarkitka lagalaayo moogta isagoo shan jeer qiimo laabmay
qiimihiisa ilaa maanta ah dalkii u dambeeyay ay wasaaradda caafimaadku maqantay waayo waxaan u tiray lacag saada dalku u heli karaa lacag lagu badbaado lacag madaxda waxaanu haysaa ganacsada inaga waxayna waxba loo karaa qofka oo iibso bal horta in la helo mid iiba dalalkii ugu waaweyn uu ka go'ay laakiin waanu ku maqanahay maaha iminka dowladda caalamka waxna siiya maaha nin walba iskaas badbaadiyay muxuu ku siin ba kuwii loo qeyshanayay ayaan walba isaga yaa allah taagay marka haddii aynu ayib iyo caaqibo ku yareen labadooda ku maqanahay ilaa maalinta wax yarra waa la keenay oon publiga ku filayn laakiin iminka waxaanu haynaa waxay dhakhaatiirta iyo dadka caafimaad ka shaqeeya waa la hayaa in ku filan iyo ku hawlgeli karaan laakiin publicali haddaa sidaa doosoo hebelaan ku siibsan cagta weli mukeeli qof looma soo in awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada iyo aada ayaan ugu horeyn idinka mahadnaqaynaa inaad fursad caynkana dabcan na siisaan magacaygu waa betri koosaar maxamuud telefishanka sahan ayaan ka socdaa su-aashaydu mudana waxay tahay waxaynu si weyn ula wada soconnaa in dhowaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ay dadii ugu dhinteen oxygen la'aan haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay maadaama cisbitaalkii sidaa yahay sidee baynu uga hortegi karnaa xanuun duni idinka idkaaniyaad badan aada uga qaydisi waa jirtaa inay marka xumaatay cusbitaalka oxygen-tii waa dad ku dhintay inaan ku dhintay maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa waa laba bilood imika labadaa bilood brosaski mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa waayo waxaba leh nooca ay qoladan hore soo haysay aanu dalbannay china lagu sameeyaa marka hore deetana waxaa la yidhaha amar unbaa lagu sameeyaa inaanu imika dan bilowna asimbarigiisa asimbarigiis ayaa lagu jiraa markii ugu dambeysay way ka horre waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa shamaystoon cisho ka bacdi meel ka dhow waanu diidnay waayo mashiin baanu doonaynaa weyn oo dhaliya oo ku filaada dadka intaa leeg ee mashiin yaroo kolba ahaan laga buuxiyo maanaan doonin oo jagtoo socota waanu ka hawlgelaynaa maantana maxay nooga meeyaa dhakhtarkeeni aaba ay oxygen ku yar tahay iyadoo saataa bay talayna horantay baalkana hal dawada waa lagu caawiyaa oxygen-ta qofka la gelinaya marka sabadu istaagaane dawo lagu bogsiya maalaha horta badaro kahorta baynu ubaahanahay kahorta gana cidda qureer dhegaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah dadka waxaad aada uga waanaysaa waxyaala baalka keena ilaa hadduu soo fakado dawo malahe xitaa mar dowladda maxay ninkaa u dawoyn weyday qofku maxaa la qabtaa iminka qofka marka lagu qabto ay soolaed garee goone uxidh cid kale yuu gaari hadduu xaal ku cuslaadana si ku rid oxygen taas loo soo iibiyo awlada astan kii eeriska lagu dayey wuu ku bogsan waay kii kanacada lagu dayey wuu ku bogsan lahay markaas sideena inaanu taagi darna wan isognahay soo ma oga sanati intaanu u diro indiya iyo turkiga iyo dhakhaatiir lacag naga baxda inay cusbitaalka adduunka u wanaagsan noo dhisi lahayd ee dadku gaar u bixiya laakiin aloana caqliga war lacagta naga baxaysa aan isu goyno cusbitaal ku dhisanno dowladdu maxaa qabata dowladda lacag cusbitaal lagu dhisa ma siisaa baa ka horeysa xisaabi waxa dowladdu ay dowladda u dhibto shicibka u dhibaana cashuura aroorba waxaan sanad walba baashka miisaanisaanu keena weliba iyadoo transparenta iminkana waaba la xisaabin karaa war waxaanu dhibina horta waa maxay dowladda loo dhiibaa war maxay dowladda inagu bixisaa inta quladiina jiraaidka adigu maryar ku jiraa hadal aada tuurteen fadma dhaliyar heere isku direen eenu ciidan iyo nabadgelyo u dareen ku baxda cusbitaal bay odhaysa lahayd maanta maalad wax kale ku daray adigu waa caafimaadkaba waa mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.